magaalada dhuusamare ee caasimadda maamulka galmudug waxaa gaaray guddiga doorashooyinka federaalka soomaaliya halkaas oo siyaabooyin kala duwan lagu soo dhaweeyey. Guddiga doorashooyinka galmudug oo magaalada dhuusamare ku soo dhaweeyey laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada fed ayaa dhuusamare u tagay korjoogteynta doorashada aqalka sare oo dhowaan ka dhacaysa magaalada dhuusamare ee caasimadda maamulkaasi, taas oo ugu soo horreyso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Waxaan u nimid si loo dardargelintii doorashadii aqalka sare ee waddanka ka bilaabatay dhammaan oo hadda meelo goobo ka mid ah maamul goboleedyada soo qabteen si ayna galmudug ay mataqaanaa aan roolkii aan kulahayn aan u qayb qaadano. Mudane guddoomiye, qorshaan u imaanay waxaa weeye inaan adinka inkabno shaqada ugu badan maamulka state-ka aad meesha ka haysaan sidii heer federaal, sidii doorashada mataqaanaa aan wixii aan kulahayn ama roolka aan kulahayn oo qayb qaadano. Waxaa nagu xigi doono waftiye kale oo hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mudane Maxamed Xasan Ciro si aan iskula jaanqaadno. Wixii qorsho ah oo balaan ah insha allah waan halkan aan iskala taabaqaadi doonaa. Qorshahaasoo mataqaanaa iskugu jiri doono in guddiga siidka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal is arkaan, nagu xigi doono mataqaanaa la kulanka qeybaha amniga, baarlamaanka guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda galmudugbo si aan kula hadalno sidii doorasho xor iyo xalaal ay u dhacdo. Waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan dib baan soo arki doonaa. Maanta waxaa na soo gaaray xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ee FID oo kala ah mudane Cabdicasiis iyo mudane Maxamed Muuse. Xubnahaas oo u yimid inay qayb ka noqdaan doorashada aqalka sare oo qeybihii ay ku lahaayeen ee korjoogtoynta inay maaragtay gutaan. Waxaan leynahay soo dhawaada guddiga doorashada galmudug wuxuu u diyaarsan yahay inuu qabto doorashadii. Maxamuud Aad, Warbaahinta City.